هات. هاتنا دقيستيال كسو دواذا برامجكي وعتانكا دقيستياش وحي نوصو دياري اسمع الفرشر. عن دقيستيال كنا سود وادا حبنتي وعتان كدقيستها تضبعت كان بشي تراي ايم كدماتي وحكو اكاشان صنع او كرسي اللو دورتي مدحوينها السومالي لان احمد محمد سيلانيو معارض كوحي ولي حكومة دا كسو قيان اني هيرقل سوهشيسكي حسبي يضا هلك او ميسك ساهراني هاي مدكردين اي قولها قورتي دا السومالي لان اصمعيان حكومة دا اي قولها وكيل دا وحدين عكالي تيرا عرقتيو كالدوان او لغا موتيو وحقباتك اي داليلها حكومة دا مدحوين السيلانيو ايشن سنو تيرستي هادا بحبين تينا وعيتان كدقيستها وحمرتكو اه وزيرك مدحتو يدا السومالي لان حرسي علي حاكي حسن او كتواب يسؤالو كالدوان او لحديدا داليلها حكومة دا او كتيرسان يهي لوسو تيريو هشيسكي حسبيادو هالك او كدن بيي سببها كاني ديبودا عدارشادا اي ايدها لوسو تيريو حكومة دا اي لحديدا مسوق ماسوق اي قضبكالي انت برنامج كو سعودان قار كميدا دقيستياشا اي سؤالو ويدين ايا او غهرين وصير كو سودو لان تافك السومالي جاي في اوه واد ما سنتي وان دوي والا شان سنة اي حكومة دي مدحوين سيلاني او بو حسنتي قرشا مركي اد قلي سين دورشادان اكو غشين بل حداد اي سو كوبتيدو هال دقي اما لبا دقي يوسو كوبتيد وحيابي بوغا ايدن كو قرها اي اددك الله ارتمادين محاي دين قبصومي محان سيدين قبصومي والا وحان اد يا بانجين سلامي يا دي دي سياشة قيمان بدل دي سنية وحان هان سنة هاي اين وحي بوش لكو قرها برنامج كي حسي جاي ملحوين وقامين حلقا وحي بدن كي يجي لغفتي حداي تهاي اسلا مالين تي اوه ريسي ملحوين والا شرعي دي دي قاها وحق عدالة دا وحلقا قبان ايه والا دي شرعي دي دي قلبو حكومي شريا محكبا دا دي شري حداي تهاي حقا دقالها سيدي مركي بكر لوغو قاضي لو يعني دقالها الكتاجنا oo dhowr 40 milyan oo ah budgetka qaranka marka inuu jiraa 200 milyan wax ku dhow yahay marka la isu geeyo waxa weeye macaadalada hoose ee ku kaan laga yaabo in 250 milyan ku dhawaadaba waxa weeye dhaqaale oo si xaal la kor loogu qaaday shaqaalaha iyo ciidamada oo la kordhiyay oo mushaarka loo kordhiyay waa dowlad yar awoodeeda laakiin si bareera loo bareeray maadaama markii hore ku jirtay qorshaha iyo barnaamijka ay ku jirtay madaxweynaha boqolkiiba boqol loo kordhiyay haddana mararkii dambe kor loo qaaday sidoo kale ciidamada oo ah halbowle qaranka oo ah oo iyagana loo sameeyey darajadii iyo garaagadii lagu taxay oo islaam maan dafcad keliya lagu taxay 10 kun oo askari wax ka badan oo generaal ilaa iyo aliflaah waxaad ogtahay lacagtii burcad diindaarka ahayd oo la bedelay tiicar gaabo oo labadaba laga bedelay waxa dareemi karaysaa runtii si la xadli inuu xagga dhaqaalahona sidaas oo kale kor ugu kacay xagga geliyada wax aad la xadli baanu ka qabanay waxaan isleenahay runtii hadday tahay ciidamada kala duwan iyo hadday tahay qualitygooda iyo moralkooda iyo waxa weyeanadoodaba kor baanu u qaadnay xagga nabadgelyada baan uga fiixana baan isleeyahay ilahay baa nabadgelya bixiya laakiin si inta awoodayada ahay barashada waa dhigtay in free laga dhigay dugsiyadii hoose oo dhan laga dhigay biyahoo kale inkastoo aanan dalka oo dhan wada gaarsiin haddana meelo badan baanu si laxaadle baanu waxuga qabanay nolol baahida asaasigaada kamid tahay waxa laakiinse xusid mudan oo aan jecleyn xuso caasimada hargeysa oo dalka meesha dadka ugu badan yani population ahaan magaalada uu ku nool yahay 1 million lagu qiyaaso inay kuligaa soo saaray ee uu yihi xilligaasaa la qaban karaa waxaanu ku nili waayaana waanu gudbinaynaa siyadii baanu gudbinay waanaanu ixtiraamnay madaxweynuhu waa soo dhaweeyey laakiinse assessmentka waxa iyaguna xaq u leh inay eegaan waana ku waafaqan wax ka bedelaan guurtiga waa sharci iyaga waxa weeye galay way eegeen assessmentkoodii bay la eegeen iyaguna waxay ku dareen 8 bilood ay leeyihiin waxaan u aragnay doorashooyinku inay culus yihiin aragtiyooda ay ku baysgareen dadkooda maqlayay ay yiraahdeen xilligaasaan ugu talagalay sanjiki kii waxa dhacday anagu waa kii baanu ixtiraamaynaa oo ku shaqaynaynaa balse waxa soo sa ka maray wadahadal ay yeesheen tasbiyadu way wax ku heshiiyeen waxay ku heshiyeen weli lama sharciyeyn haddii se la sharciyeeyo ka sharcigaanu ku socona haddii kalena mar walba sharcigaanu sharcigaaban ayaanu tegeyna dhegeyste kale ayaa haatan magaalada Buuhoodle naga soo biray bal magacaaga waxaanahay xalo doctor otuga Buuhoodle waan gartay wasiirku ku maqlayaa haddaad su-aal haysid
مركز وسيلك وسلام يا مدن حسن على حاسي وسيلك الحسين والسمار لما سلام يا حاسي حاسي علي فعشان والدنيا واحد حي وسير دوان فدوات الجميع صحاب لغتين غير الله سبحانه وتعالى لغتين لأن هي مسارعات كذا كذا يحدث كان لكن في بعضنا دبل كأكون أول أما حتى ما ممكن خاتمه ما ممكن خاتمه يدرك اللي كان كاتب في أيام طيب إن أنا كون عين لم يمسرعي مشاريعات إذا كان دبل تصور وثمان لأن أي كسر كيدان هو إذا بنبغى وحليهم ثمان لأن مرة منو برامج كانوا تبغوا أو كسر كيدان في عصير دينا اللي وين التاج فيهم مركا اللي في الكلام حاسمه لأن دبل فيسن إنه يمسكوا مدة ما ممكن خاتمه ولا هذا اللي بشه ولا رتاو adigu kama qaadin de taysi anaga joognay adigu dowladdu waan kama qanayda anagu waan joogno dadka maannaan ku arag waxaan ku qanacsanayna waxaan kala kulanay soo dhaweyn iyo sharaf aan waayelkeedii iyo odayaasheedii iyo culimadeedii iyo madaxdeedii kala duwana aanu aragnay waan soo dhaweeyeen waan inagu hambalyeeyeen mana waxaanu qarinay meel madaw kula kulanay saxaafada soo tabinayso dadko dhan waarkay marka xaqiiqda jira waxa ka waxa weeye qoriya kala ka hadashay anagu maamulayada khaatumana ma ictiraafsan maamulka ma ictiraafsan anaga meesha ka talina dowladda Soomaaliya leeyada ka talisa waxa weeye maamul kale oo aan anagu aqoonsanahay oo halka ka aqoonsano nala taliyo talada nagu haystaan ma jiro balse dad mucaaradadu way jiri kartaa hargeysana way joogan meel walba la saxan way joogan meel buu jiraan dad mucaarad ku ah raayiga iyo fikirka ku ah waana laga yaba qaar dowladnimada ku in leeyahay marka waxa la yiraahdaa the democracy wax leeyahay majority rule is minority right dadka hadla ka hadla ara ka hadla the right is code leeyahay laakiin si majority Soomaaliland wax la isku raacsan yahay oo la isku raacay nidaam la yiraahdo Soomaaliland waana lagu wada socdaa shan sano kadib adigu waxaad sheegtay wax qabad